maamulkii maalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Egood ee magaalada Burama ayaa maanta soo agaasimay munaasabad ballaaran oo ay u qabteen ardayda ku guuleysatay tartankii quraanka, tartankii kubadda cagta, iyo waliba tartankii aqoonta ee dugsigaasi. Tartankani saddexda nooc isugu jiro, haddaba maamulka dugsigaas uu sanad kasta u qabto ardayda ku jirta dugsigaasi, ayaa maanta waxaa jaaysada halkaasi lagu siiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartamadaasi ku guuleystay munaasabad ballaaran oo haddaba si weyn loo agaasimay oo ka qabsoontay barxadda dugsigaasi. Maanta waxaa kala qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Burama, Xasan Maxamed Eebaan, iyo maamulaha dugsiga sare ee Shaale Jowhar ee magaalada Burama, Maxamed Cali Xuseen. Sidoo kale iyaguna waxaa ka soo qayb galay guddiga waalidiinta ee iskuulkaasi. Ugu horreyn haddaba waxaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba tartankan isugu jiray saddexda nooc maamulaha dugsigaasi. Bashiir Yuunis Xasan waxaanu halkaasi ka sheegay. Barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay xafladda xiritaanka tartanadii dugsiga ka socday dugsiga Xaaji Cabdillaahi Axmed Good. Tartanku wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo waaweyn: qaybta isboortiga, tartanka aqoonta, iyo tartan quraanka garimka. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan ardaydii ku guuleysatay tartanada. Haddii warbixin yaroo kooban ka bixiyo muddadii dugsigaan joogo, waxyaabihii ii qarsoomay: waxaanoo dhisidda dayrka dugsiga, dayactirka afar fasal iyo suuliyada, dhisidda laba fasal oo KG ama barbaarinta oo ay naga caawiyeen hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada iskaashadaysa, stationeriga ama fotokoobiga, taangiga iyo bilicda fasalada buufintooda, iyo tartanada joogtada ah. Waxyaabaha noo qarsoon, noo qorshaysan hadduu Alla nagu simo: ku wareejinta dayrka silig, dhiraynta barxadda dugsiga, helitaanka KG-ga, helitaanka qalabkii KG-ga ama barbaarinta caruurta, helitaanka xafiiska guddidu ay leeyihiin oo dugsiga dhexdiisa laga dhisayo oo qalabaysan. Intaa buu ujeedada maanta daaran yahay. Waxaan mar labaad u hambalyeynaa ardaydii ku guuleysatay tartanada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Geesooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga, guddiga waalidiinta, iyo weliba iyagu arday halkaasi ku soo bandhigay gabayo iyo weliba aqoon kale. Dugsigan waxaa jooga ninka Bashiir, nin iska bili qaba weeyey, macalimiinta laftirkooduna macalimiin iska bili qaba weeyey. Ilaahay baa isla kaaya soo doontay dugsiga oon dugsi ahayn ayaa nimad, Ilaahay uu nala qabtay, waxaan ka dhignay dugsi. Maanta heer sare ayuu marayaa, Ilaahay unbaa ka wanaagsan. Haddaan hoos u sii yar dhaadhaco oon ardayda wax ka waramo, ardaydan meesha ku haynay waa ardayda adaragsan, asluub, adaab, akhlaaq intaba isku darsaday. Waa arday tartankii aan sidaan u nimid saddex sane u dambeysay aan joognay dugsigan, waxaanu qabannay tartamadan joogto ayaan ka dhignay, waa sanadkii saddexaad wey. Waxaan soo qabanay, waxay ku soo tartameen cayaaraha, qur-aanka iyo waxbarashada aqoonta. Haddaan yar way faahfaahin ka bixiyo qaybtii tartankii aqoonta, waxaa ka muuqatay ardayda dhammaantood, tusaale haddaan soo qaato fasalada shanaad oo ugu hooseeya iyo sideedaad oo ugu sarreeya, ardaydu waxay ku kala badiyeen 0.5. Waxay halkaasi ku tunaysaa inay ardaydu ay siman yihiin oo arday isku dheeli tiran ay tahay oon la kala horreyn. Murti, waxaan ku boorinayaa ardayda, guddoomiyaha, way guddoomiye ku-xigeenka, maamulinta sharafta leh ee noo martidaa, ee sida milgaha iyo sharafta iyo maamuusha leh noo soo jixgeliya, noo soo ajiibay, khayr baan u rajaynayaa. Aad bay u fiican yihiin, si sharaf lena waxbay u qabtaan. Waxaan leeyahay markaa waxbarashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka nala jooga boqolkiiba boqol baanu soo dhoweynaynaa. Halka ay wax nagala hayaana inay wax nala qabtaan oo saray hay wax noola qaadaana aad iyo aad baan u rajaynaynaa, uguna kana codsanaynaa iyo dil daran inay oo wax nala qabata iyaduna. Allow adigaa awood leh, allow adigaa raxmaana, allow adigaa raxiima,
الله أنيق يرد مامبا الشهادة أنتي قريسة الله سكرات حنونك الله نجاحي عدابتا الله جندي فردوسا الله نقودا أروري الله بريدان كتوغي الله إيجي المقبول. موضوعنا اليوم أهمية العلم ودرجاته، العلم النور وجهل الظلام. لذلك أول سورة التي أنزلت على رسول الله اقرأ باسم ربك الذي خلق، وهذه الآية تدلنا على أهمية العلم وحضارة هذه الأمة. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فعلينا أن نتعلم العلم ونجتهد بالعلم لا على المال، لأن العلم يحرسك والمال تحرس عليه، لكن العلم يحتاج بالجهد والسهر كما قال إمام الشافعي رحمه الله. مركري وهذا الكيس كذا بقاطي معمله الدوس يسرى هذا نساق مجلة بورما حسن محمد إيماني معمله الدوس يسرى شال جور مجلة بورما محمد علي حسين وحنا الكاس كشجعين. مركو روح نادي هذا هم بليان أنا أرتدى ترتنى ذا خل الدوان صوب بدي ساي ما أنت هالكن أول مرين تلقى سينتونه هم بليان هاي هذا واحد برشة تهاي سبورت كا قرآن كا قريبة كل دوين كل اللي هالكن لقى شيء دمانتين هم بليو انت هكذب وح كلون آدي آدي يجنا كل يو أمانة يا دوكسي كا قاد حقيقة أو أخلاق وناج يو أردين ما وعنا كم وقتها سنة كيو هرنا مركن حفلة ده كسوا قريب قالوا عن شيء أردين دائما كبرنا مشاهد كنوع أنا هنا سيدنا وكلو دقيسنا واحد مودين يرتهاي ولكن هذا هو ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي يمكن ان يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي وأنا أقول لك أن أنا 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 أردتي كسرية يا أردتي ما تكان ناي مركان يعني وقطن تيارين وحنو كذينا فريبا نو كذينا وحكران معمولها هي معلمة تبي يعني كبرنا يا وحيالها أكتيفيتيا أما يسبيري منك أما تجابة دا أي نوجي ربوكي نتضباطك يا بوكا سديدات كان إن شاء الله وكان معلم كي يساينس كوجوجا معلم عبد السلام وعنو لأن هاي صوت دونا أو أردتي دوسة مي إن شاء الله هي كنا وحكران كان نيجا بلان قاعدة يا سيدي سنة كي هربا 89 ka soo baxaya ardayda ugu sareysa iyo ardayda sidii sanadkii hore baa iyagana insha Allah inaan ka yeeli doonaa duu ilaahay qadaro aad iyo aad baad mahadsantiin ugu dambeyn gudoomiye gaayanka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdalaadan Farax Maxamuud oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyeeyay ardaydu iyagu ku guuleystay tartamadan ee kala duwan ee dugsigu qabtay waxaanu halkaas ka sheegay maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladani aad ku soo xireysaan aktiviteedii ama nashaadaadkii aad qabateen ee muddadan inii soo socday maanta ay waliba taariikhdu tahay 23/3/2022 kuna beegan bisha Shacbaan marka maanta taariikhda ku beegan aad baan ugu faraxsanahay in kala soo qayb galo xafladda mahadda Ilaahay kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiintii iyo ardaydii iyo maamulka dugsiga oo xafladda soo diyaariyay run marka la sheego waxbarashadu laba qaybood ayay u qaybsantaa qaybi waa waxbarashada tooska ee galaasyada wax ku dhigataan qaybna waxa jira extra curriculumka oo ah nashaadaadka ka duwan waxyaalaha galaaska lagu dhigo fasalladii ku guuleystay tartankii kubadda cagta iyo fasalladii ku guuleystay quraanka iyo fasalladii ku guuleystay aqoonta intaba aru wali ma ogi laakiin wala sheegi doonaa waan u hambalyeynayaa dhamaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu hambalyeeyay ugu mahadsantihiin guusha aad ka gaadheen tartanada aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa congratulations aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiguna aad buu cudhuri u yahay ardayda qaarkoodna aad ceedtiba soo gaadhay waxaan ilaahay ruuxda maanta aad muujiseen
معلمين تيجوا الرسمي ما عملوا ياشي وشيء حفلة ليسكو يمدي أو آموس أنا لورن سكول كين نجرا مركها هذه أدب دي كلهم عشان تين معلمين تا إيه ما عملوا كير دمان مرة بعد وان أدب عندنا يا